ciidamada dambi baarista CID da ee booliska ayaa xiray ilaa iyo 6 xubnood oo markaasi ka tirsan kastamka canshuuraha dakada magaalada Muqdisho iyadoo loo haysto arrimo la xiriira musuqmaasuq. Wararka ayaa sheegaya in dadka la xiray ay ku jirto maamulka ku xigeenka kastamka canshuuraha dakada magaalada Muqdisho oo ah weynay iyo shan kale oo rag ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay maamulihii kastamka canshuuraha dekada magaalada Muqdisho Axmed Cabdullaahi Samow oo la sheegay in loo jaray warqad amar xarig ah. Ciidamada dambi baarista ayaa la wareegay xafiiska kastamka canshuuraha dekada magaalada Muqdisho iyadoo saacado baaritaan ku hayay xafiiskaasi isla markaana gabi ahaanba waxa ay joojiyeen shaqadii halkaasii ka socotay. Xafiiska hanti dhowrka guud ayaa la sheegay in todobaadyadii u dambeeyay uu ilgaar ah ku hayay xafiiska kastamka canshuuraha dekada magaalada Muqdisho oo ah halka lagu canshuuro badeecadaha iyo alaabaha ka soo dega dekada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay qaaday tallaabooyin looga hortagayay musuqmaasuqa iyadoo loo xiray mas-uuliyiin darajada dhexe ah halka kuwa kalena baaritaano ay wali ku socdaan.